kulan haboon daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan iyo goob kasta aad ku sugan tihiin waxaad ku soo dhawaataan war waxaan idiinka haynay soomaalida iyo caalamka warku waxa uu idiinka imanayaa TV-ga Star studiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxay dilo socodsiinaysaa anigoo Leila Adoon Faaraxa qodobada aan idiin hayno kuwooda u door karoona waxaa ka mid ah Hukuumadda Soomaaliland ayaa sheegtay in dib loo bilaabayo kagida diyaaradda ee magaalada Burco. Hooyooyinka ganacsada suuqa gobonimo ayaa Hukuumadda Soomaaliland iyo dawladda hoose ka codsaday in goobo ku haboon ganacsigooda loo raro. Ra'iisul Wasaaraha dalka Maleysiya ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii uu hayay dalkaasi. Militariga dalka Israa'iil ayaa duqeymay cirka maanta ka geystay marinka Qasa. Dawadayaal kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobada aan idiin hayno kuwooda u door karoon. Imikii haatana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaynaan guuda gelin qodobada faahfaahintooda. Qadar xayeysiisa.